waxaan celin la'ahay ilintayda. Waxaan la murugoonayaa dhammaan waalidiintii iyo walaalihii ay ka baxeen wiilashan mustaqbalka ifaya lahaa. Caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, murugo iyo mahadho aan la mahadin ayaana ka taagan. Waana geeri 4 dhalinyaro ah oo shalay u soo idlaaday imtixaankii qaranka oo caawa meydkooda laga soo daldalayo xeebta Liido ee magaaladaasi Muqdisho. Muuqaalkan ayaynu kaga hadli doonaa dhacdada naxdinta leh ee caawa ka taagan magaalada Muqdisho. Balse daawada inta aynu guda gelin, waxaynu si naxariis leh kaaga dalbanaynaa in aad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo ducada ku soo kaaba, una sheer garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebook-ga kugu weheliya si ay duco wadareedkan dhallinyaradan loo samaynayo ay qayb kaga noqdaan. Qaybta hoose ee commentigana tacsida iyo tiiraanyadu waad kula qaybsan kartaa eheladii iyo walaalihii ay ka baxeen dhallinyaradii caawa ku naf waayey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waadna ku mahadsan tahay daawade. Dhammeeyeen imtixaankii dugsiga sare ee shahaadiga ahaa oo ay la galeen kumanaan kun oo arday oo markaasi u fariisatay imtixaankii qaranka. Waxa ayna magaalada Muqdisho kaga noolaayeen X-Control Balcad, gaar ahaan dabaqiinka, laakiin caawa raqdooda iyo ruuxooda ayay markaasi ilintu ku qubanaysaa. Waxa ay maanta u aadeen dabaal iyo rayn-rayn iyo dalxiis xeebta Liido si maalmahan mashquulkii imtixaanka ee dhallinyaradan ku furnaa ay isaga soo dejiyaan, xeebtaasina ay ku soo damaashaadaan, waqti qurux badan ku soo qaataan. Balse taa ma dhicin oo ajishoodii ayaa caawa ku ekeed. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 7 dhallinyaro ah ayay ku aadeen xeebta Liido. Xeebta Liido oo maanta si weyn u kacsanayd ayaa waxa ay galaafatay nolosha 4 dhallinyaro ah oo haatan meydkooda lahaayo. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, haddii aad ina wehelisay daawada mar kale, waxaan ku xusuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto, like oo aad caawa muuqaalkan saarto. Waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu meel fog gaaro dhallinyaradan caawa markaasi magaalada Muqdisho ku geeriyootana ay markaasi duco fara badan ay ugu soo dheeqaan walaalaha Soomaaliyeed. Maanta waxa aynu u qaban karno oo keliya ayaa ah inaynu ducada la garab istaagno. Sidoo kale muuqaalkan sheergare oo saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana tacsida iyo tiiraanyada waad kula qaybsan kartaa eheladii iyo saaxiibadii ay ka baxeen. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdullaahi Siisi.